aniga oo axmed saciid nuur magacaygu yahay ka tirsan ururka siyaasadeed ka mid ah aasaasayaashiisa ka mid ah golaha dhexe ee ururkana ku jira waxaan jeclahay inaan ka hadlo saddex qodob qodobka koowaad waxa weeye arrinta doorashooyinka nidaamka xisbiyada badan geeddi-socodka dimuqraadiyiinta oo waddankan la bilaabay in laga hirgeliyo waxaan jeclahay inaan wax ka idhaahdo qodobka labaadna inaan talo iyo baaq u soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Deni qodobka saddexaadna inaan iyagana aan kelmad idhaahdo guddiga doorashooyinka ee hawshan qaabilsan ee TPEC marka hadalkaygu saddexdaas qodob ayuu ku koobnaan doonaa haddaan ku hormaro marka arrinta doorashooyinka sidaynu la wada soconno muddo hadda saddex sano laga joogo ayaa markii la doortay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay in waddankan laga hirgelin doono nidaamka xisbiyada badan oo habkii hore lagu socon jiray laga guuriyay arrintaasna waynu ognahay oo muddadii hore oo Puntland soo jirtay ilaa laba goor baa la isku dayay labadii goor waa socon weyday isku daygaana wuxuu ahaa isku daygii saddexaad oo la sameeyo arrintaa aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey marka la eego waqtiga lagu dhawaaqayna dadku aad iyo aad bay ugu farxeen waxaynu se ognahay oo nasiib darraa inkastoo dowladdu ku dhawaaqday oo madaxweynuhu ku dhawaaqay oo dad badan markaa tiraahdo warheedee dowladda tan Saciid Cabdullaahi Deni maxay qabatay qofku uu ku oranayo wallaahi wax kala garan mooyo laakiin barnaamijka dimuqraadiyiinta oo ay bilaabeen waxaan isleeyahay waa waxqabad qofku oran jiray waxaa hadda muuqatay in dowladdii laftirkeedii ay majaxaabinayso barnaamijkii inay majaxaabinayso waxaa dad badan la yaabanayeen in iyadoo dowladdu mowqifka qaadatay oo laleeyahay madaxweynihii baa saas go'aamiyey in haddana wasiiradii iyo baarlamaankii iyo wixii oo dhan ay suuqa la taagnaayeen wax ka duwan wax siyaasadda dowladda ah marka horta arrintaas awalba iyadoo shakigaasu jiray ayaa shalay waxaa dhacay shir shirkaasoo ay soo qabanqaabisay ururka K u soo qabanqaabiyey ururka K-na waa urur ay dowladdu iska leedahay waxaa maaragtay ka soo baxay meeshaas oo si doqon magarata ah loo gelisiiyey ururadii kaleeto marka laga reebo ururka mideeye in doorashadii dib loo dhigo arrintaas aad iyo aad baa dadkii uga naxay mujtamacii uga naxay muxuu ahaa dadkiina ay uga hor yimaadeen waynu ognahay bulshada rayidka ah inay hadda iyagu ruuxdu baaq soo saareen ay leeyihiin arrintaas waa arrin qaldan ha la joojiyo marka laakiin isla xalay saynu la socono ururka kaa shir buu ku qabtay qardho rag mas-uuliyiin oo xildhibaanaa baa ka hadlay wejigii dhabta ahaa iyo ajendihii qorsoonaa bay caddeeyeen waxay yidhaahdeen laba doorasho iskuma geli karno saas darteed doorashada Puntland waa inay meesha ka baxdaa taas xamar baan u soconnahay halkaa marka waxaa ka soo baxay wejigii dhabta ahaa ee ururka kaah oo ahaa in doorashadan la digindaabiyo oo la caqaladeeyo rajada keliya oo hadda inoo harsan waxa weeye waa rabo dadka inaan la wadaago maanta waxaa ballansan TPEC iyo guddoomiyeyaashii ururada siyaasadda ayaa ballansan waxaan rajaynaynaa ragga guddoomiyeyaasha ah oo odayaasha ah iyo TPEC hadday isu tagaan wax ka duwan wixii shalay dhegeheen oo maqleen inay halkaa ka soo baxaan maxaa jira shalay waxaynu ka warqabnaa shirkii dhacay dad senior level ah ama maaragtay mateli kara ururadu badanaa ma wada ahayn dadka meesha jooga waxaan marka qiyaasaynaa maanta haddii laysu tago oo dadka mas-uuliyiinta ah oo guddoomiyeyaasha ah iyo TPEC ay isu tagaan dhegeheennu inay maqlaan wax ka duwan wixii shalay inay dhegeheennu maqlaan waan rajaynaynaa waana isla maanta arrintaa waa sugaynaa waxaase meeshii ka muuqata
ururkii kaah la oran jiray oo dowladdu lahayd inuu nidaamkii dimuqraadiyadda ee puntland carqaladaynayo. Waa markhaanti ma doonto, caddeymaheedii baynu haynaa. Nin xildhibaan intuu meel shir ku qabto inuu yidhaahdo doorashadii waa baaqatay, xaq uma leh, mana oran karo. arrintaas marka waxay ka turjumaysaa ajendayaasha qarsoon ee ururka kaah iyo dowladdu ay ka leeyihiin nidaamkan, iyo dibindaabyada ay ku wadaan dadka puntland ayaa halkaas ka muuqda. qodobkaas marka halkaas waan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan talo u jeediyo Siciid Cabdullaahi Dini, madaxweynaha puntland. Waxaan leeyahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dini, maanta waxaa shacabka puntland kaa sugayaa inaad hadasho, warkaaga in la maqlo. Ururkaagii waa aragnay, dowladdiina waa aragnay inay majaxaabinayaan barnaamijka dimuqraadiyiinta. Adiga maadaama aad madaxweynihii tahay, madax meel ka sareeyo la salaaxaamin jiro. Waxay ila tahay dadkan hadlaayo oo ficiladatan ay samaynayaan waa wax ka horjeeda wixii aad dadka puntland u sheegtay. Waxaa lagaa rabaa laba arrimood midkood inaad samayso: inaad dadka la hadasho puntland oo mowqifkaaga caddayso, una sheegto in barnaamijkii sidii loogu talagalay uu yahay oo waxba iska bedelin. Dadka adiga kuu shaqeeya oo wasiiradaada iyo xildhibaanadaadana, haddii ficilada ay samaynayaan oo ah mid ka duwan waxa aad dadka u sheegaysidna, adaa lagaa rabaa sidii aad u saxi lahayd. haddaad dadka tiraahdo barnaamij dimuqraadiyad baynu dalka ka samaynaynaa, wasiiradaadii iyo xildhibaanadaadiina ay si ka duwan u shaqaynayaan, dee waxa is waafaqaya iyo waxa is aqbalaya midna. Marka adiga maanta meel aad joogtidba, waxaa lagaa rabaa, waan kaa codsanaynaa, dadka puntland inaad waxa jira u sheegto. haddii aad qabto waxa kan in la joojiyo oo ballantii aad dadka la gashay aad ka baxday, haddii iyadana xaq baad u leedahay baleer oo caddeen oo waxaad tidhaahdaa anigu waa joojinay barnaamijka dimuqraadiyiinta, adigu marka eedeeda qaado oo waxba ha ku marmarsiyoon dhowr urur oo meel jooga oo hadba si qaldan wax loo soo sheegay, adigu mas-uuliyaddaas sidee ay tahay u qaado oo u bareer. haddii kaleeto, waxaan kaa sugaynaa wixii laga filayay nin madaxweyne ah baan kaa sugaynaa. mida kaleeto aan ku leeyahay waxa weeye, hadda musharax baa tahay oo Soomaali baa u socotaa. haddii saddexdii degmo oo puntland la yidhi ha lagu hordhaca laga dhigo, tijaabaha laga dhigo dimuqraadiyiinteeda aad carqaladayso, adiga dowladdaadu iyo ururkaagu ay carqaladeeyaan, Soomaaliyana aan ognahay maanta waxa ay u baahan tahay ugu weyni inay tahay in nidaamkan qabiilka laga raro oo waddankii xisbiga loo furo oo taladii dadka shacabka dib loogu soo celiyo. hadda adiga ruuxaagu imtixaan bay kugu tahayo, dadka Soomaali oo dad caqli la weeyey, hadhow ninkii saddexdii degmo puntland doorasho ka hirgelin waayey madaxnimo kugu dhiiban maayaan sidaas, aniga say ila tahay. marka adiga ruuxaagu halkaas waxaa kugu jira carqalad weyn baa kugu jira. marka waxaan ku leenahay iscaddey oo bannaanka isa soo dhigo, maanta war baa lagaa sugaya. haddaad sida raggaagii sameeyey ku aamusto, macnaheedu waxa weeye adiguna inaad la qabto waxa ay samaynayaan weygaaladu waxay ku maamaadaa maaragtay silent is a sign of acceptance, yacni aamusku waa calaamad muujinaysa ogolaansho. marka adigana intaasaan ku lehay, waxaan ku soo gabagabaynayaa ururkan TPEC la yidhaahdo. iyaga hawshooda waa hawl farsamo. waxaan ognahay dowladda inaysan dhaqaale ka helin. dhaqaalihii loogu talagalay miisaaniyadda dowladdu ay u talagashay inaan shilin laga bixin, in muxuu ahaa ay dadaal sameeyeen dheeri ah, inay maanta wax walba diyaar yihiin, in saddexdaa degmo doorashadii waqtigii loogu talagalay sidaan ka warqabno ay wax walba diyaar yihiin. waxaan leenahay idinku waa dadaasheene hawsha meesha ka sii wada. muxuu ahaa idinkoo maaragtay aan maanta dowladii dhaqaale idin siin, haddii aad ku guulaysataan doorashada inaad qabataan,
waxa weeye baal dahab aad ka geli doontaan muxuu ahaay Puntland idinkana sidaasaan idin leeyahay. Sidoo kale bulshada rayidka oo baaq soo saartay ay ku diidan tahay wixii shalay ka dhacay halkan oo ururka kaah uu soo malmaleegay iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Marka warkayga intaasaan kusoo koobayaa. Maalgelinta bangiga Islaam. Bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka, waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bille ah.